waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrimo ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo safarkii xisbiga ay hoggaaminaysay madaxda gobolka Togdheer. Arrimahaas haddii aan waxba ka soo qaato, gobolka Togdheer xisbiga ay hoggaaminayaan guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga, waxaan safar ugu baxnay gobolka Togdheer sidii caadada ahayd ee sharciga ah, oo aanna gef iyo khaladaad midnaba aanan ugu soconin uguna tegin. Aanu ugu tagnay gobolkaygii oo ka mid ah gobollada Jubbaland Soomaaliland oo aanu ku soo booqanaynay, sharci noo diidayna aanu jirin, sharci sikaay hortaagayna aanu jirin, shuruuc dalkan wada baxana. Runtii waxaan nasiib darro ayaan darro ah oo wax lala yaabo fajacisaa noqotay gobolka. Markii aanu tagnay si nabadgelyo baan ku tagnay, si wanaagsan oo qaabilaad iyo qalbi furan iyo niyad furan baa nagu soo dhaweeyey. Anana dakhliga kula kulanno kula arrisanay, wax dhibaataana maanaan wadin. Waxaan arkay habaalmahan ilaa intaan kasoo noqonay ee kaba soo babaxeen xisbiguba oo Hargeysaba joogo, iyadoo guddoomiyihii gobolka, taliyayaashii ciidamada, laanjabihii amniga iyo guddiga nabadgelyada oo ka hadlaysa arrimihii xisbiga iyo nabadgelyada. Waa nabadgelyada dalka iyo dadka mas-uuliyadeedu wayna wada saaran tahay, si gaaran waxay wada saaran tahay xukuumadda. Haddaba waxaan cajaayib la yaab leh inay yidhaahdeen nabadgelyadeena ka socotay, waa nabadgelyadeena ka socotay aanu ugu dhimaaday. Maxaad u arki weydiin? Maxaa gobolka uga muuqan weydiin? War kala qaybinta leedoo kala qaybiseen, maxaanu gobolka uga muuqan weydiin? Aad u arki weydiin oo kala qaybinana waad arkiseen. Nabadgelyadeenu kula jirinay, nabadgelyadeenu lagu soo dhaweeyey, arrintu saanaga waxaan ugu muuqatay arrin hinaasa ah iyo xaalad abuur ay doonayaan inay gobolka xaalad ka abuuraan. War xaaladda dalka aad abuuraysaan nabadgelyadeeda aad horseedaysaan, war hadda mas-uuliyadeedu idinkay saarata. Maalin walba inaan gabaha ka qabano, gabaha ka qabto inaan war ka daaya waa ayaan daro. War dalkii dadka mas-uul ka ahayd nabadiisa inaad maalin walba xaalad abuur ku samaysaan, oo waxaan jirin aad sheegtaan dalka. Dadkan way arkaan, ummadda Soomaaliland way aragtaa, annana waanu aragnaa. Waxaan hadda idin sheegayaa inaan anagu nabadgelyo aan daro aanan wadin. Wax kastoo nabadgelyada lid ku ana, aanan raalli ka ahayn. Idinkana raalli aanan ka ahayn, oo aanu kaga hor iman doonno oo sheegi doonno oo ummadda u cadayn doonno. Soomaalidu waxay ku maamahdaa ninka habeenkii waalanaya casharku sii xayxayta. Haddaydaa taa ahayn oo aydaan idinku mid iminka xaalad cusub aydaan doonayn inaan gobolka geysaan iyo dalka geysaan, oo iminka aad idinku aaday for beginning aydaan iminka bilaabaynin, dee taanu kumaanu darin. Taasina waxay idinka inii yaalla wey. Waxaanu leenahay qolada, waxaan leenahay bliska, gaar ahaan taliyaha qaybta bliska ee gobolka Togdheer. Taliya, wararkii hadalladaadu waa dhegaystay. Maalintii horena si qadaf oo khalad ah oo aan sharci ka baxsan baad noogu soo gashay, annagoo hool iska fadhina ku sheekaysanayna dadkayagii, dadkan madaxda u ahayna xisbiga u ahayna, isu wareysanayna yaa si khalad usoo gashay oo sharciga baal marsano aan qaynuunka meel ka waafaqsanayn, iyadoo telefoon lagugu hagayo, telefoon lagugu soo diray weliba. Waxaan leenahay taliyaha, waxaan leenahay taliya, shuruucda booliska iyo qaynuunka ciidamada iyo xeerarka booliska habaal marin dib ugu soo noqo. Maaha inaad adiga oo maanta taliye qaybeeda oo korneyla in telefoon inta lagu soo diro in lagu yidhahdo waxay waxa ku dhaqaaq oo aad ku dhaqaaqdo si sharci darro ah, waa sharci darro. Kaama aqbalanno, kana aqbali mayno. Xeerka booliska qodobka shanaad farqadiisa labaad akhriso waxa uu dhigayo iyo waxa uu ka qabo booliska iyo ciidamada uu farayo ee booliska farayo, akhriso taliye. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, guddoomiye nabadgelyada darada gobolka kadah iyo khalkalka adigu aad ku bilowday, hadda maalintii hore waad wanaagsanay, si fiican baad u shaqaynaysay, si qurux badan baad gobolka iyo nabadgelyadiisa noola u maamulaysay, annana aanu kugu hoggaansamayn, taageerayaashiiduna kugu hoggaansanay, waad arkaysay.
wixii ka dambeeyay telefoonada meelaha kaga soo dhacayaan maraynay amarro awaabiir khaldan baa ku socotay awaabiirta khaldanna lama qaato darajada ilaah baa bixiya darajada ilaah baa bixiya cid kaa qaadi karaysa ma jirto telefoon meel laga soo dirtay waxba ku yeeli mayso waxaan ku leenahay gobolka waa gobol wanaagsan waa gobol degan waa gobol si fiican nabad gelyo soo shaqeysa dadkiisu waa wanaagsan yihiin aska khalkhalin adigu anagu kaa khalkhalin mayne aska khalkhalin waa kala shaqeynayna gobolka soomaalida soomaaliland oo nabad gelyo ka shaqeynayna waa kuwa aanu doonayna inaan xukuno waa kuwa aanu rabno inaanu iyagoo nabad gelyo ah si nabad gelyo aanu ugu wareegno sharciga dalkana war aan lagu wada hoggaansamo sharciga dalka ha lagu dhaqmo ha loo hoggaansamo iyo mucaarad iyo muxaafid ba sharciga inaan wada dhaqa sharciga inaan wada yeela arrimaha waxba yeeli xuqan talabaad waxaan maranay xukuumadda halkii bay marasaado halkii loo odhan jiray odayada isticmaalka odayada iyo halkii loo odhan jiray in odaya soo istaara waxaan odayaasha istaarka ka daaya oo sida khaldanaa shacabka u adeegsana sida ka toojiya baan inoo oran lahayn halalka iyo qolyo halka ka hadlayo Hargeysa oo leh Hargeysa annagaa war Hargeysa jabhada Soomaaliland baa leh waa magaalo madaxda jabhada Soomaaliland qof kasta xaqiiqo iyo xaq ku leeyahay cid kale lehin ma jirto halwana awaamirta khaldanaa aad bixinaysaan dadka aad aad marba sida khaldan wax ugu sheegaysaan iyo dad kale kala qaybinaysaan war ka waan tooban nabadgelyada darada usoo noqdo usoo hoggaansama sharciga dalka ina kala dhaqaaya sharciga dalka inuu isugu aynu madax ku nahay sharciga dalka ina kala hagaaya sharciga cid kasta baal marto anagu furaa ka laaban bayno si qoto dheer iyo si dheer iyo si gaaban baan ugu sheeganaa ummadda Soomaaliland waan ugu soo bandhiganaa waxaad uga gubanaysaan sharciga gudoomiyaha cusbigeega maalin wuxuu soo saaray hadalladiisa khaldigiisa ka mid ahaa ayaa baxay waa sharciga darada diida haddana waanu leenahay waa ku celinayna waan ku taageersanay in sharciga darada la diido in sida gudoomiyaha ay u sheegay sharciga darada in la diido aan sharciga loo hoggaansamo wixii saxa waanu taageersanahay waanu hoggaansamaynaa wixii sharciga darada aan bari mayno doorashooyinka dalka taageerayaasha xisbigeed meel kasta ay joogaan qaranka Soomaaliland shacabka Soomaaliland inta waxaanu sheegaynaa inaanu November 2022 inaanu doorasho diyaar u nahay dalkuna doorasho u jihaysan yahay doorashona loo jahoobi doono doorashona dalku u dareeri doono ciddii ilaahay nasiibkeeda siiyay ku soo bixi doonto taa hal la aqoonsanaado hanuun diyaar ha loo ahaado dhigtana ha lagu hayo amniga dalkana waa inoo wada dan shacab iyo xukuumad in mid walba ha ahaato waa inoo wada dan hareeraha inoo wada qabanaa nabadgelyada nabadgelyada ka shaqeynayna nabadgelyada aynu ku noolahay nabadgelyada ku noolorana cid kasto khalkhal gelinaysana hal laga soo horyimaado yaana laga aqbalin xukuumadii baan uga baqanaa nabadgelyada darada wada iyadiiba abuurasa iyadiiba xaalad abuur wata waanu aragnaa indhaha lagu hayo shacabkuna ma indhalaa war ka waan tooba shuruucda dalka ku tubanaysaan ka waan tooba amarada khaldan aad siinaysaan madaxda ay ku hoosaysaa madaxda sare ka waan tooba awaamir saxda hal la bixiyo maalin walba inaynu khalkhal ku jirno siyaasiya ku jirno khalkhal sharci darro ah waa ayaan darro haddaad idinku nabadgelyada aad idinku gacanta ku haysan aad jooji weydaan oo aad hagaaji weydaan ummadda Soomaaliland wayna aragtaa ciddii kharad wadana waa la arkaa ciddii nabadgelyada darro abuurso waa la arkaa ciddii xaaladaha abuurso waa la arkaa meel laba anagu marnaba sharci ka gaban mayno sharcigaanu ku dhaqmanaa sharcigaanu sheegannaa sharcigaanu hoggaansamnaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.